gola adeeg garsoor oo heer federaal iyo sidii maxaabiista dalku cadaalad ku heli lahaayeen ayaa la filayaa inuu ka qabsoomo dhawaan magaalada Jowhar. Warbixintaasi waxa ay noo soo diray wariyaha TV-ga Soomaali Cable Maxamed Cismaan Daahiye. Jirkan ayaa qayb ka ah qorshe muddo dheer soo socday oo ay ka shaqeynayeen guddi loo xilsaaray diyaarinta qaab dhismeedka gola adeeg garsoor oo heer federaal ah, iyadoo wasiirka cadaalada Hirshabeelle oo u waramay Soomaali Cable-na uu cadeeyay xilliga shirka ka furmi doona magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa shir weyn oo national ah oo ka soo qayb galayaan dhammaan dowlad goboleedyada, bahda cadaalada iyo centralka iyo dhammaan bahda cadaalada dadka ka wada tirsan oo dhan. Waa shir guud oo looga hadlayo nooca cadaalada Soomaaliya ay qaadanayso iyo asluubta. Marka shirkaasna waa hadda waa lagu ballansan yahay si habsami ah u socda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dhaco usbuucan soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa aaminsan in aanu jirin golo adeeg garsoor tiyo dadku isweydiinayaan sida ay noqon karto cadaalada dalka. Waa kan wasiirka cadaalada dowladda federaalka Soomaaliya oo sharaxaya sida ay wax u socdaan. Ahaan waxaa way in tayada bahda cadaalada dadka ka shaqeeya la kordhiyo, sidii garsooriyaasha, heer ilaaliyaasha iyo qareenada Soomaaliyeed, in shuruucdii ay ku shaqeyn lahaayeen ma aragtay dib u habeyn lagu sameeyo. Arrimahaas dhan hadda wasaaradu way ku mashquulsan tahay, iyadoo marka hadda eegahayso aad ugu mashquulsan hanaanka cadaaladeed oo dowladda ay qaadan lahayd nidaamka federaalka markii ku dhaqanka. Qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ayaa aaminsan in uu jiro golo adeeg garsoor oo rasmi ah. Garsoorkii hore ayaa godlihii adeega garsoorka ayaa joogo shaqeynayo, in ayaga waqti yar xataa bil hala sii xataa iska daa muddo badan. Hadda anagu waxaan ka hadlaynaa muddo badan, almost 2 sano iyo 3 sano aan ku sii soconaa. Bil in la sii la yiraahdo bal idinka soo dhiso, keena wax qaldan hagaajiya, hadii taa maxaa diidayo lala xisaabtamo. Golihii baa joogo, mushaar qaato, bil walba lacag loo soo diro oo dowladda u soo dirto bil siiso. Haddana waxaa lagama faa'iidaysto, lama dhaho wax qabta. Taa waxaad arkaysaa runtii dowladdana dhinac bay khasaare ay ka tahay, waayo mushaarna waa la siiyaa, meelna waxaa la leeyahay golihii waa la kala diray. Allora, golaha adeeg garsoorka waxaa sameyn kara dastuurka oo qaanuunka sameyn kara, ayaga keliya sameyn kara oo soo jeedin kara oo dhisi kara. Dastuurka dad fiiris qodobkiisa 100 iyo 1 si cad ayuu u sheegaya wuxuu leeyahay. Golaha adeega garsoorka wuu ka madax banaan yahay garsoorka labada hay-adood oo fulinta iyo sharci dejinta. Soore Mukhtar, oo hore uga mid ahaa guddi uu madaxweynuhu u saaray sida cadaaladda maxaabiistu tahay, ayaa aaminsan in ay jirto dhibaato iyo cadaalad darro laga dareemayo xabsiyada dalka. Niman kale oo runtii cadaalad darro baahsan lagu sameeyey, waxaan aragnay caruur yaryar oo meesha ku xiran, waxaan aragnay dad dhimirka xanuunsan oo weli xabsiga ku jira oo qaanuunka shareecada iyo qaanuunka intaba dhigaya inaysan ku jirin. Waxaan aragnay dad badan runtii tabanaya oo hantidooda, dhulkooda iyo guryahoodii magaalada meesha ugu dhibaatada badan waxa weeye baryahan xagga dhulka iyo guryaha laysku haystaa, dad badan oo lagu soo eedeeyay hantida in runtii aan islahayn xukunka lagu soo eedeeyay iyo waxa meesha yaalla. Cadaalad darran oo baahsan ayaa meesha ka jirto, sidiina kasii dartaba hadda ayaanta horxoogayr waxyaro waxaa jirta isleeyihin waxbaana la xisaabtamaa. Hadda markii arkayna waxba lagasii laga qabanayna dib u joogteen noqoto. Waa sidii haddaba dareenka arrintan ku aadan ee ay qabto dowladda Soomaaliya? Marka waxaan leenahay habraac sharciyeed lagu maamulo dadka maxaabiista ku jiro, habraacaasa u degsan dowladda, habraacaasa marka la raaci doona insha Allah. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ee sanad jirsatay iyo dowladihii ka horreeyey ayaa ku guuldareystay dhismaha adeeg garsoor oo madax banaan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.